بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل دونك سن رمانتين أصحابتين أقيم هاي قدرتين رمضان ملك استعاد جوكتان. مقعيك هو عبد الله مع الحسين. أنا مريم علي عبدي. مريم علي عبدي. آذن. سلوى هذا شانل كينا. قروح ذا قويس كتو ملك استعاد جوكتان. قلبي هاي عدي كسو صرامنا. dadka een cusub ee channelka naga ku cusub ee subscribe ka nagu ah ee haddarta nagu cusub ee nagu soo beereey bishaan ee bishii ku cusub ee ku xigtiba ka wareesayba wow waxaan leenahay welcome to our open hearts ee qalbi furan qalbi furan ku soo dhawaada niyad saafi ah wajiga furan ku soo dhawaada walaal idin jecel rugaas oo kala idin yaalo xasan wow yaa idin yaalo idin ilaah kariim ku soo socda ila anaga noo timadaan ku soo dhawaada maxay leey channelkan aga wax u furan yahay every somali ayuu u furan yahay ayaan iska leey channelkan marti kuma tihiin hadaa ku cusub tahay oo maanta inuu ka horeeyso fadlan subscribe sar like sar share gree wixii su'aalood qabtana qaybta commentiga inagu soo raad dabcan lambarkan aguna halka ayuu ku sii qoran yahay oo hadaa hore u sii gashwad helaysa si aad nolosha soo xirirto arimahaaga aad nagala share gareeso sidaas lambarkaa een adban ugu mahadsantihiin daawashadeena dadka een asxaabteena qiimaha ay qadarinteen naga mudan ku taxan channelkeena quruxda ee een qoyska tube su'aal fara badan bay qaarkoodna soo weydiiyeen yes een qaar waxayna soo weydiiyeen taariikh mulkiina noo sii wada noo sii wada ilaa iyo maanta noo geeyay ilaa iyo maanta noo geeyay 2019 January يسجل يتبنكا بيش جانوري دوري تبنكا ذا صدق يتبنكا ذا ما نسكناها أوكي دتصاصي يرادن تنوع عليهن واحد يكون كل فيل نوش عقد تاخن النت كنا طبعا مركي أنت ويلي مدة عن كسوة اللي ندي وحياة هي معناها دروفيه كلي قدسنا إنه نش عم صامرنا دروفيه كلي قدسنا طبعا يا صامرني حضي أي واحد وناكسن هي فرحضة هان لحيت هي هدايا يحوغها يرو بروغة هان لحيت انت ده باقي بس اقاش نسقال بروغة ما بيجرين با يس الحمد لله قلبي وقفه مركو كوفي وياي معناها وحوها هي ما مروغة حقيقة الهينا هو تلادة وديته ما مروغة ذو قفكاس سكة استبا مركا عاوة وحان جعلنا هدو إله إرادة إنا نحوغها يركتها بنا وحان نقوك اللي في إن آنو كسو ورنو تاريخ نولولاد كينا anigii maryan xilligaas isbaranay intii aan qalgalnay soo bixitaanka nagii waxaanii aan kala kulanay wixii oo dhan inaan idin soo bandhigno oo idin sheegno wixii nagu kalifay baarna caawa haduu ilaahay ka dhigo inaan isla wadaagno haye maryan ma sha Allah asxaabteena qaaliga ah aadi aad aad idinkaga mahadcelinaynaa sida aad noola socotaan fidiyodeena iyo daawashada aadi aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa kuniyo koojeer waxaatiin asxaabteena waxaatiin bulshadeena idinka ayaana wax idinku nahay codsigiina ayaana jecelnahay mar walba inaan tixgelino ma sha Allah kuniyo koojeer waxaa idin leenahay channelka waa channelkiini waa channel bulshada soomaaliyeed waana channelka dhalinyarada soomaaliyeed marka waxaan leenahay soo dhawaada aadi aad cawadan waxaa rabnaa sida xaajiga idin sheegeena dul istaagno sababahan ugu kaliftay inaan soo sheegno ama aan idinla wadaagno taariikhdeena iyo isbarashadeena iyo guurkeena iyo owlaadeena iyo maasha Allah sida masar aan ku soo degno macnaha inaan idinla wadaagno sababta keentay ayaa rabnaa inaan insha Allah caawada idin sheegno marin aad baa u mahadsan tahay haddii aniga laftirkay horta intaan su'aalaha dadka weynaha nooga imaanayo aanan gaarin haddaa adiga ku weydiiyo maxaa isdhihi kartaa ugu weyn ugu kaliftay in aan taariikh nololeedkanaga nolosheena aan bulshada soomaaliyeed ee muslimiinta aan la wadaagno way kalifan waxaa soran kartaa maasha Allah marka hore waxa kalifay waxay tahay in marka hore ay u noqoto tusaale dhalinyarada soomaaliyeed dhalinyarada soomaaliyeed waxay u baahan yihiin marka hore dhiirigelin qoysaska waliba soomaaliyeed iyo qoysaska hadda aasaasmi doona iyo kuwa ana kalsoonida isku qabo waxay tahay wax kalifay in ay noqoto tusaale in ay gabadha ninkeeda marka hore ku kalsoonaato in ay ilaahay talada saarato in aysan dhihin ninkeedii macnaha macnaha wax ima siiyo farxad ima siiyo in aysan dhihin wax walbeeto isku dayda in ayada
leedahay dulqaadkeedi iyo maxay ahayd samirkeedina ay leedahay ayaa halka ugu talan galnay way because hadii aad maanta hooyo ayaa wax walba culays ka qaado culays walba hooyo ayaa qaado dulqaad walba hooyo ayaa looga baahan yahay waxaan oga soo sheekeynaa waxay tahay in labada qof hadii ay garab is siiyaan ee mar walba laba qof isku duuban yihiin inuusan waxba ka halaabeynin reerkaasna dhayl ku dumeynin dhayl dhayalna maxay ahayd aan maxay ahayd lagu kala tageynin familkaasna noqon karo famil aad iyo aad u ballaaran laguna soo xiran karo marka sidaa waxaan isleeyahay micnaha waxay noqon kartaa in aan u soo bandhignay bulshada soomaaliyeed waxtarna ay u noqoto tusaalena ay u noqoto wacyigelin ay u noqoto marka horta aad ba umaadsan tahay marya intaas ayda ka sheegto baan yar ku daraya horta qofka bani aadamka ah ilaahay subxaanahu watacaala markii uu caloosha hooyadii uu ku beero kadib banaanka uu imaaday kadib uu hana qaaday kadib wuxuu qofku sameynayaa wuxuu dareemayaa waxbuu dareemayaa kadib caqligiisa uu kala saarmo qofku wuxuu bilaabayaa hami buu yeelanayaa hami inuu yeeshuu bilaabayaa maxaa yeelay garaadkiisa kordhaya qofka marka hamigu hami waxbarasho noqon karaa hami shaquu noqon karaa hami guurna uu noqon karaa qofku dee inuu barto gabar soomaaliyeed ku diin ah ku dhaqan ah ku aftirsiimo ah inuu barto ayuu qofku naawalayaa waxyaalaha qofku markuu garaasada uu naawalay ka mid tahay soo marka qofkii marka maadaama wixii uu naawalay tusaale ahaan gabar buuba naawalay inuu barto gabadhan marka uu naawalayo wiilkii waxaa laga yaabaa inuu macnaha wixii niyeysanayo inuu gabadhan uu jeclaado guursanayo laakiin waxyaalo fara badan ay ka hor istaagi karayaan kow xagga jeebka labo in shaqalaan ay jirto saddex inuusan haysanin family garab ku siiyo maadaama wiil yar uu yahay laga yaaba family garab ku siiyo inuusan haysan laga yaaba ta kale oo macnaha waxa weeyaan qofka ka hor istaagi kartaa waxay tahay in qofkaani uusan lahayn garaad ku filan oo family inuu yegleelo ku filan inuusan lahayn marka caqabadahaasaa ka hor imaan kara caqabadahan ka hor imaan karay marka waxay u baahan yihiin system looga gudbo system looga gudbo ay leeyihiin systemka loo gudbo waxaa ka mid a qofku inuu kow allaah kala saarto labo inuu naftiisa ku kala soonaado saddexna inuu hamigan uu yeelanayo uu yahay midka go'naanshaheeda leh qofku marka hadduu intaas la yimaado ahna qofku qof akhlaaqiyan dhisan inuu yahay inuu akhlaaqiyan qofku dhisan yahay xagga damiirka iyo diiniyana ka dhisan yahay islaamnimada iyo dhaqankana ka dhisan yahay dad fara badan waxaa laga yaaba markii joogiisa la arko qofku jamaalkiisa dadku ay la dhacayaan laakiin uu yahay laga yaaba inuu qolf iska taagan qofku yahay uusan diiniyan akhlaaqiyan dunuwiyan midna uu ka dhisnaano laakiin qofku qof labisan oo iska taagan uu yahay taa marka waxay ay koosgareen waxaasoo dhan marka waa duruufo marka marka waxaasoo dhan maadaama ay duruufo yihiin duruuftaas waxay kalifaysaa marka waxyaalo fara badan kow markii caqabadahan ka hor imaanaya laga reebo waxay kalifaysaa oo kale duruufo ah inay qofkan u suurto geliso hamigii hanaqaadkiisa inuu macnaha ka dhabeeyo haddii waxbarasho ahaan lahayd inuu u suurto gasho haddii ay ahaan lahayd shaqo inay u suurto gasho hadday guur ahaan lahayd inay u suurto gasho waa markii laga helo dhaqankii iyo diintii wanaagsanaed iyo akhlaaqiyan intaas marka laga helo soo marka tii markay dhammaystiranto qofku wuxuu galayaa nolol cusub iyo jawi cusub hadday xag waxbarasho ahaan lahayd imtixaamaad fara badan iyo diyaarin fara badan iyo qofku hawo kaluu yeelanayaa hadduu guur galana hawo kaluu yeelanayaa qofkii wuxuu yeglanayaa inuu aabo noqdo soo marka tii marka waxay noqonaysaa qofku marka wuxuu dib u eegayaa waxyaalihii uu soo maray hadday wanaag ahaan lahayn hadday xumaan hadday caqabad ahaan lahayn hadday wax wanaagsan ahaan lahayn tii marka inuu ka sheekeeyo qofku uu bulshada usoo bandhigo uu yidhaahdo gabadhaxaaskayga markaan baranayay dhibaato noocaas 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 noocaasaa usoo maray caqabada noocaas noocaas noocaasaan jaceylkeeda usoo maray waxaan la kulmay waxyaalo fara badan haddii aflagaada ahaan lahayd xagga waalidka gabadha walaaleeda hadday ahaan lahayd ayada laftirkeeda hadday ahaan lahayd wuxoo dhanna waa u sabray gabadhiina waan hantay waan guursaday maantana biidhnillahi alkariim aabba ayaan ahay oo family dhisan ayaan ahay qofku marka waxa u suurta gelis marka waxaasoo dhan markuu ka sheekeeyo qof kale oo soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo caqabado noocaas oo kale iyo kuwo kasii daran ay haysteen oo nolosha ka haystay ayay u suurta gelaysa inuu asaga laftirkiisu bulshada la wadaago dhiirigelina u noqoto soo marka taa marka waxay noqonaysaa waa jaraanjarooyin fara badan oo qof walbaaba oo ku tallaabsanay.
macnaha waxa waaye uu kaga gudbay caqabado fara badan oo ka hortaagna in noloshiisa oo dadka la wadaago. Aad iyo aad taariikhdana sideedana aad iyo aad ay u fiican tahay. Aad iyo aad in ay noqoto wax buug lagu qoray oo meel la dhigay. Sax. Sidaba aniga gabdhaha hadda waxaan sheegayaa gabaray gabdhaha ay fiirsanayo oo weliba xaasaska ah oo la qabo waxaan leeyahay marka hore ninkaaga u samir waayo soomaali waxay tirsan raasadkiisa ma waayo. Aad iyo aad teeda kale waxaan ku leeyahay ninkaaga ceebihiisa astur haddii aad maanta wax ka weysid oo aad wax haddii aad wax la'aan ay reerka ay ka dhacdo waxaa tahay qofka keliya la rabay in micnaha ceebtaas uu asturo. Sax, ay ceebtaas asturtaa. Yes. Qof ninkaa haddaa ceebtiisa asturtid wax walba way asturmaayaan. Marka haddii micnaha aad dhahay laakiin saasay wax u dhaceen wax la'aan baa nahay intay ka dhacday maxayda problem noocaasa iga haysto wax walba waxa xalin kara labada qof inay hoos ku xaliyaan. Labada qof inay wax hoos u xalistaan ayay horta horumar reerkaas ku gaari karaan. Laakiin hadday noqoto labada qof waxay islahaanba banaanka haday taalo ama heblaayada saaxiibtii ay kala soo tashana haday imaado ama maxayda arrinkaas qof familigaas u sheega haday imaado waxay tahay familigaas famil kasta oo guri deg kasta oo meel dhisan qasab wax buu leeyahay problem buu leeyahay ceeb buu leeyahay ceebtana micnaha labada qof wuxuu ilaahay calaf isugu daray uu ilaahay isugu asturay waxay tahay ceebihiisa inaad asturtid ninkaaga markaa ceebtiisii meesha u macnaha ka jilicsan aad qarsidna waxay tahay asagaaba naftiisa markaas ku huraa wax walba ku siinaya oo ku jeclaanaya noloshiisa kaa jeclaanaya waayo waxaata qofka keliya ceebihiisa asturo ee mar walbana isku day inuu dhiiro geliyo garab uu siiyo maxayda u noqdo tiirkii gurigu uu ku tiirsanaa inuu noqdo markaas adiga micnaha aad adiga sidaa iska dhigtid asagana dee muxuu noqonaya dee inuu sidii adiga aad ka dhigtid uu noqdo ayay noqonaysaa marka taas waxaan ugu kaliftay inaan taariikhdeena kasoo sheegay waxyaaba badan baa ku jiro samirka ku jiro waxay ka mid tahay waxaa ku jirta maxay ahayd in labada qof ee nolol kasta ay soo wada mari karaan ee weliba ahaadaan dad isku faraxsan ay ahaadaan ina laga muuqan jawigooda u degnaada mar walba habi ay ahaadaan reer sagaashan kaba iska faraxsan inay ahaadaan ku jirtay taariikhdeena ay ka mid ahayd dadka dib u dhegeysa dadkan dhegeysanana dib bay u raaci karaan u dhegeysan karaan marka waxaan leenahay aad iyo aad waxaan maanta ugu talagalnay arrintaas inaan ka hadlano waa sax macnaha waxa weeyaan horta waxaan ka hadlayaa gabdhaha weli gabdhaha la guursaday ayaad kusoo qaaday horta gabdhaha la guursaday iyo nimanka qababa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu macnaha waxa weeye dadkaa ka sameeyey asturaan dad macnaha isku asturanayay maxaa yeelay gabadhuna ninka iyada qaba waxay u tahay mara ayay u tahay wiilkuna sidoo kale mara ayuu u yahay labada qofood inay is asturaan aad bay wanaagsan tahay qofkii horta macnaha waxa weeyaan hal ceeb qof u qariya ilaahay subxaanahu watacaala ceebo fara badan buu u qarinayaa marka dumar waxaa jiro ninkeeda ee era yar dhahayo bartad banaanku yaala warkii hadal yar buu guriga kala kulmaya kaftan ahaana dumar markay la sheekaysanayso ninkaygu saanuu yiri hebel saanuu yiri hebel saanuu yiri hebel saanuu yiri waxyaalaha dadka dumarka kale ay ku dhibsanayaan bay dad baa dhibsanaya dadna way u bogayaan dadna way hey u bogayaan dadna way dhibsanayaan soo marka kelmaddu guriga ka yiraahda dad banaanka adigu geyso waa problem kale macnaha waxa meesha ka baxaya dharkii aad isku ahaydeen baa meesha ka baxaya dad baa marka markaa ani dib ugu soo laabta dad baa waxay u arkeen taariikhnimadkeena dad dhalinyaro fara badan oo nasar agnay qaar ila soo xiriiriy waxay leeyihiin waxyaala arrimo family baad ka hadashaa oo macnaha reerkaaga dhexdiisa baad ka hadashaa no ma aha reerkaaga dhexdiisa oo hoose ma aha keliya anigu waxaan ka hadalnay waxay tahay keliya wixii aan soo marnay that's all wixii aan soo marnay xilligaan isbaranaynay inaan dadka u sheegno qaabkii aan u maray inaan bulshada la wadaagno dhibaato hadday jirta aan kala kulmay inaan bulshada la wadaago farxad hadday jirta aan kala kulmay bulshadana la wadaago macnaheedu ma ahan wax qarsoon qof walbaaba soomaaliyeed markuu gabar baranayo ama gabadhu ay wiil baranayso nuunbaba xaqabad gooniya ayuu maray marka taanada annaga aan ka hadala waa mid annaga noo gooniya oo annaga aan soo marnay bay ahayd soo marka ma ahayn mid macnaha waxa weeyaan xaddhaaf oo laga badbadiyeyna ma ahayn mid wax laga tegayna ma ahayn oo intii ay ku koobneed unbaan horta ku koobnay oo ilaa lix qaybood ayaan kaga hadalay taariikh nololeedkeenii xilligii anagii maryan isbaranay ilaa ay hadirtaan oo qaahira aan ku suganahay waddanka masar ilaahay baa mahadaasna iskale maryana runtii waxyaalo fara badan oon uga mahad celin doono ayaa jiro oon dee hadda aan kasii hordhici doonin hadduu ilaahay ka dhigo insha allahu tacaala waana qof runtii markii xaqiiqda aan ka hadlo ay tahay qofka keliya ah aan isdhihi karo nolosheyda qayb weyn bay kasoo qaadatay inay soo garab istaagto nolosheyda qayb weyn bay kasoo qaadatay
وين كم هالسنة تي دبعن سيدا معناه وحوي كرسونة ده له هي جو مضى عذك كسر نقشة ده عن الحين اسكو كرسوني ده اسكو كرسونة انت وكله إن هي تلوين في رمضان وعلى إيه جمعنا أيضا عن كهدي جل سومر كا عاد بان وجمع هذا لنا وحصلن وكم هالسنة تي وحصلن عاد بان كجمع هذا لنا حقيقة سومر كا حد يمر كتن نوع عن وكله أنا دحمرتي لقيا بعد دت في رمضان الصومالية كون أحسن تعني مريم الصوت أحمرت إن يجرا لكن أنا أودن فكرة ضعيفة تتكلم وذا قال حشود أو جت يجرا تمرق وحيد قل القطعي إن قبلها الصومالية قارقود فكرة فربضنا يكون دوجين دليل رف فربضنا فكرة فربضنا يكون دوجين سلمر كاسنا أي معنا عوين سو قد بنتو دي أما حقي بلاغات دتي جالسين لها أي كحشونا يا صومر كا إن أمرك قبل أي حاس كي جا عن إرادو Thank you very much. قدام الناس. أما أمام الملأ ضد فربضان أو ملايين هرتوا هذا. كم نام كن وأنا داون دون هرتوا هذا. إذا مكو إرادو Thank you very much. أيضا اللي رجلين بقولته. أنا هنا كل سؤال بحذيته. سو مركا وحن كل اللي رجلنا شق ذي قبضت. شق ذي قبضت. أنا كسي عتك على. ها أيام كسي اللي رجلنا يا. سو مركا ما دام الشق ذن أي ناس وقبضت. طبعا. أنت الشقاء أقول لك أنا كان كايو طبعا أنا وحويا فاميلي بمعنى هذيك الحمد لله إن وعنا وعبنا ولبسنا وديك النهاية وحربوا أنا كان شقدي عن سوق قبته أنا كان شقدي عن سوق قبته لكن قفك إن الشقدا عن سوق قبته أو معناها وحويا هاوشان عن قلو كدم بي بيحيد مركا إن مروا البابا الله وحصوا أما أنت أصدق أي إسكالي لذلك أصدق أي إسكالي إن لوحو سنة حقيقة وهي مضطح لما جباركي هي سدح جباركي أي هرطة كم مضطح سو مركا تاريخ بي نرشينا مركا إنا كشاكينا وندين سو برنقنا وحالينا سو مري عقبدينا سو مري فرحدينا سو مرتي وناقينا سو مري انت هاسو معنى هذا مركا كشاكينا معنى هم معها إن أنا نولج الأسكول عنده أنا نسخلافين معنى هذا ما إن أنا نولج نسخلافين معنى هذا معها تكون ملاك معها وبن آدم إنسان واحد وحبي أسكول في كلام سو مركا كلمة أنا أيضا أسكول قبصني ما إيسن نقول نولج من دي من دي كتاج نولج ما إيسن نقول مريم أما أنا أتنازله أما إذا يتنازش ومدنا كلية اللغة بهي فاملو إنه قص الإسناده قص كنا وكون نقضه قص بركاسن إسلام مركزنا أي كم وقت مركع إسلام لماذا أي سومالي لماذا أي دقن كبيس كأنا جن واحد أنا سومالي إن بيس كنا واحد سومركع إن أنت إن عقبه معناه وحوي إن سكوب عيا أما خلاف يرى النصارى حمري أنت هرت على إيجو تنزل شيء أو كم عصنت كيسن حالد غورغا قف سي معناها بريفد اه ولا اصحاب ولا قبر ولا صاحب لنا ان شاء الله وانا ارمها قالته هو قوسك اه اديك اي فاميلي اديك اديك دخينا قفناها كلا شيكيسن اديك الهي كلا شيكيسو اي اودغاغا قفان كينا كلا شيكيسن وقتي وحا جرت ددك اسفهمان ان شاء الله تعالى تسن سو شيغ دونا دو الى يرادو حدنا ما حد لينا هاي ان وحالنا مركا برامشه النبي وي سي سو عندنا هذو الى هيراده وحول بابا او شانل كنغه كوسو كردنا هلكن ايان ادي كلا وداغينا ان وحوليان مر كوسي ديران دونا هذو الى هيراده ان دد فر بدن او سومالييد با شانل كنغه بشي هدو دبيسي اد نو سو بيراي وحالين سبسكرايب وعصب ان نو سو بيراي وحالين وحالين هي سو دواء غوشس اسبا دي تالو واو غوشس اسانك سيكا سوى مركا هالكاس ايام كسو قبقبيننا برنامج كان اذي كووطلا قللي محان نقوك اللي في ان عان اذين سوى بندقنو تاريخ نرولات كياني انتي عانيا مريان حلقا نسبرنا إلا يهدن وحان نصود احمري انا اذي لو ذاقنو محان نقوك اللي في برنامج كي اها هالكاس ايام كسو قبقبيننا وانيقو عبدالله معالي حسينة انيقو مريان عبدئة وحال ذيك قلت لنا أنت برامج كلام إذا دبس قصوى الله من دونه سلاس إيو نبت قليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبركاته